unaxriisto nimca jamaal axmed caidiid waa hooyo dhashay shan ilmood oo mid ka mid uu hore oga saqiiray waana gabadha shalay duhurnimadii ku geeriyootay gudaha degmada cabudaaq kadib jirdin loogu geystay bannaanka magaalada waxaa kiiskan loo qabtay oo gacanta loogu hayaa ilaa iyo shan hablood oo dhaliyo hoose ay isla yihiin marxuumadda dhimatay haddaba kiiskan sidoo u dhacay ayaa siyaabo kala duwan loo tebiyey waxaana gabadhan la sheegay in ay duhurnimadii shalayta ay ka wateen halkii ay kula nooleed hooyadeed shan hablood oo ay dhalyo hoose wada yihiin waxaana ay ahayd hooyo dhashay shan ilmood oo mid ka mid uu horooga saqiiray waxaana ifka u joogtay afar ilmood oo kale ahaa laba wiil iyo laba gabdhood kuwaasi oo ariimishahooda ay ku wareegeen aabbahood oo wakhti dhow ay kala tageen marxuumadda waxaana marxuumaddu ay guri kula nooleed hooyadeed gabar ku hooyo ah iyo habaryarteed sidaasi darteed dilka ka hor waxaa lagu wargeliyey in sawirro la soo galiyo sidaasi darteedna waxaa laga codsaday in ay raacdo waxaana wada socday sida la helay xogta shanta hablood ee ku eedaysan kuwaasoo haatan ku jira gacanta laamaha amniga waa gabadha geerideeda kadib la baahiyey tafsiir kaldan oo ahaa in ay ahayd tigtoka rad waxaana kiiskaasi loo saariyey in loogu dilay muuqaallo muusig lagu laray oo si ashaxuma ay ugu baahaysay aaladda tiktokga waa been abuur laga sameeyey marxuumadda oo dilkeedii kadib loogu gafay waana khalad kale oo ay galeen dadka sidaasi u isticmaalay sida la ii sheegay marxuumaddu ma ahayn mid taqaanaa isticmaalka sochal mediyaha mana lahayn akoon u gaar ah oo ay ka isticmaasho aaladda internetka haddaba maxaa u sababa dilkeeda waa arrinta kaliyaha wakhti xaadirkan u baahan xaqiijinta waxaana gacanta ku haya kiiskan hay-adda si ay dhiidaya laamaha amniga ee ku shaqada leh taliska ciidanka booliiska degmada caabudwaaq ayaa u soo qabtay tuhumanayaal loo haystay kiiska dilka marxuumadda waxaana ay gaalayaan shan dumar ah kuwaas oo ku eedaysan inay jirdil ay u geysteen ka dib ay marxuumadda u dhimatay waxa ay kali yihiin shanta hablood mid waa ku hooyo oo waxa ay la socotay howlgalka gabadhan lagu qaaday ee la sheegaya in ay u geeriyootay halka laba gabdhoodna ay ahaayeen ilmo habreed iyadoo midna ay ahayd habaryar midda kalena uu dhalay abtigeed dhammaan shantaasi hablood waxay haatan ku jiraan gacanta laamaha amniga gaar ahaan waxaa lagu hayaa saldhigga degmada waqti xaadirkan oo ay kasoo waraetay afara tasac laamaha amniga waxa warbixina kama ayna dhiibin xiriiro badan oo aan la samaynayna waa ay noo suurtageli weyday inaannu xog ka helno ama ay nooga jawaabaan taleefanada aan ku garaacayno waxaa xidriir kaleeto aannu la samaynay gabadha eheliyaddii ay la nooleed iyo abtigeed ay noo xaqiijiyeen inay ahayd gebar wadaada oo wakhtigan ku xirnayd mawlacyo ay ka raacato kitaabada gaar ahaan safiinaha iyo kitaabo kale waxaan ahayd qof afgaaban islamar ahaantana aan dhib badnayn mana jirin waxyaabo dhaqan xumoah oo horey loogu yaqaanay laakiin lama oga waxaa dilka gabadhani ay hablahaasi u saariyeen dhinaca kale gabadhan ayaa waxaa markii dilkeedu uu dhacay kadib baaritaan jirkeeda lagu sameeye laga waayay wax jareexaha oo korkeedu ka muuqdo laakiin waxaa la cadeeyey in jug hoose oo aada u fara badan ay u geysteen wararka ayaa intaasi ku daraya in marka ay sgaraaca ku bilaabayeen ay gacmaha iyo lugahaba ka xileen goobta laga soo qaadayna waxaa la caddeeyey in ay yaalleen timihii saarnaa madaxeeda oo loo malaynayo in ay jiijiid ay ku sameeyaan hablahani marxuumadda ka hor dilkeeda ay ku go'een si kastaba ahaatee dhacdadan waxay ahayd dhacdo aad u naxdingelisay waxaana ay ka dhacday qoyskii ay dhaliy hoose ahaayeen gabadha iyadoo isla qoyskaasina dhacdada ay ku dhacday waa kugu dhimatay oo kaadhimatay muuqaalka keliya ee la helay ee la xidhiira marxuumadda waa mid loo malaynayo in tigtogga uu galay geerideeda kadib sida ka muuqato codka ay saareen dadka baahiyey waxaana marxuumaddu ay taagan tahay mowlici ay ku waxbaran jirhay waxaay gacanta ku haysaa kitaab qur-aan ah oo loo malaynayo halkaasi inay kaga waxbaranaysay ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo marxuumadda ehelkii qaraabadii qoyskii xigtadii awlaaddii iyo dadkii ayaqaanay ayay ka wada baxdayna ilaahay samir jimiilaha ugu deeqo iyadana naxariistii janno allaha ka waraabyo